aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa aan una baarigaya gobolka halganka gobolka awowayaashay aad baan u baarigaya runtii runtii mar walba way ku suntanaayeen sida hore loo sheegay halka markaan inta ka imaado mujaahidka weyn Ibraahin Caydi kaliya markaan baaray arintiisa halganka sababta keentay inuu sunta cadawga kaga ilmaysiisa noqdo waxa weeye kaliya wuxuu fahmaa waxa ay sii balaangaraynayaan ama qorshayaasha ay samaynayaan intaanay gaadhin ama samaynin ayuu sii fahmaa ayuu noo sheegaa wuxuu yidhaahdaa waxa iyo waxaasay wadaan halkaa ha la awdo halkaa ha laga hortago so that is the difference kala duwanaanshaha dad badan baa hadle eh uu kaga duwan yahay waxa weeye ama isagu sirdoon ahaan ha u helo ama muxuu ahaa nin ballaaran oo isaga qudhiisu informationka cid kasta ka heli kara ha noqdo wuxuu ku dhiifoon yahay helitaanka wararka ay qorsheynayaan in cadawgu gaadho taasina waa ta keentay inaan taageero anigu oo markasta jeclaysto isla markaana isbarbar taago Soomaaliland laba halgan bay soo gashay sidaynu wada ognahay halgankii ugu dheeraa wuxuu ahaa halgankii daraawiisheed wuxuu socday 22 sano oo lala dagaalamayay Ingiriis runtii guul weyn baynu ka gaadhnay waxaanay soo dedejisay laba qodob oo ah islamization in bariga Afrika in islaamku uu awood badan ku yeesho iyo in arrinta nationalismka laga midho dhaliyo oo gumaystaha degdeg xurriyadii ay u soo markaasi ay u soo dhawaato oo ogolaado markaasi inuu la hadlo dadkii Soomaaliland deganaa sida dastuurku sheegayo beelaha ku qoran Soomaaliland waa labada halgan ayay ka soo kala jeedaan ama ay ka kooban yihiin arrinta meesha taala waxa weeye dawladnimadeenu waxay ku dhisan tahay compoundiska ka kooban labada taariikhood cidda doonaysa markaa camcadowga waa Soomaaliland labada taariikhood bay ka dhigaan inay conflict ka dhex abuuraan oo isku diraan isla markaana ay dadku isu arkaan inay yihiin dad cadow ah oo wax ku kala duwan balse waa dad isku mid ah isku dal ah isku dastuur ah isku taariikh ah halgankuna wuxuu ahaa mid leh hal ujeedo ka daraawiishtu wuxuu ahaa mid ku saabsan islaamka iyo mid xoreynta dalka oo wadaniyad ku saabsan kii jamhuuriyadii SNM ee maanta aynu xukuumadeedu u fadhinaa halkana wuxuu ahaa mid ku saabsan xoreynta dalka labaduba waxay ahaayeen kuwo isku ujeeda ah laakiin la kala siyaasadeeyo marka laga hadlayo culture-ka Soomaalida oo dhinaca qabyaalada runtii shidaalka lagaga shubo marka la doonayo in la iska horkeeno dadka midnimada iyo walaaltinimadu ka dhaxayso isla markaana wadaaga wax kasta dad kale iska xiga aad iyo aad waxaan u rajaynayaa si dhaqso leh in midnimadaasi u soo noqoto aynuna hanan doono haddii aad sii wadaan dadaalkan iminka aad wadaan ay wadaan xisbiga kulmiye xukuumadda uu hoggaamiyo mudane Muuse Biixi Cabdi oo jecel runtii inuu dadka isku haya dhammaanteedba kamidha dhalinteeduna waxa weeye in guusha cadawga ka ilaalino hadduu gudaha joogo iyo haddii uu dibadda joogaba isla markaana aynu halginkeenni si uu u midho dhalo oo aynu u gaadhno midnimadaas lagu dagaalamo sidii dadka wadanka u naxaya loo taageeri lahaa loona gaadhi lahaa in aynu wadankan xorayno innagoo mid ah oo xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa ay hoggaaminayaan.